midow ururada Soomaalida wadanka Finland ee Muusef ayaa shalay isku keenay madaxda magaalada si looga tashado Somali Week Festival Finland. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Dhammaan maamulada kooxaha la janiska odayaasha dhalinyarada waa maadsantiin ajibida ajibtin kulanka qorturka ee Somali Week 2024 oo maanta aan isku nimid waxaan leeyahay anigoo magaca guud iyo magaca isboortiga iyo magaca Muusef ku hadlaayo kusoo dhawaada qoritaankii 2024 bismillaahirrahmaan oraal soo dhawaada maxaa la yiraahdaa intina badan waa soo jigaranayna magacayga Liyaan baa la dhahaa waxaan u shaqeeyaa Tieton Valta sharaf weyn inoo tahay in Muusef maxaa la yiraahdaa qoritaankeedii inaan halkan marti gelino aad baan ugu faraxsanahay in Muusef full house ee maanta tahay taa waxaa ay na tusaysaa sida dadku u dareenayaan koobka ay qabtaan u xiiseenayaan iyo inay code room aad u tiro badan ay haystaan bismillaah alxamdulillaah rasuulullaah sallallaahu alayhi wa sallam assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaantii wa salaamtii ayaraha macnaheedu waxa weeye in ay isdhex gashaan isbartaan maan koob la qaado muhiimada koobaan ayar nadiifa walaaltinimu ku dhahan tahay ixtiraam ina muujisan karba aniga wax kale aan jaasad ii sheegi kara malboonya wax ka qaan intaas aan ku wanaaya waxaan rajaynayaa in lagu qanco elisiko laga qaada koobahan san filayo nimanka gobolada kiimida qaadaa ani saasan jalla reesiga aan aqaan day rabaa reesiga aan wala dheela moqti Muusef Muusef thank you idinkan ina igu cazuunteen aways walaalkay markii koowaad ma aha sanadkii ugu horeeyay horta Somali week waa ka soo qayb galay akhyarta qiimaha la waan salaamayaa abtigay oo mahadcelinaya markii labaad waan u maleeynaa meeshan ka soo qayb gal sanadkii hore way joogay rag lejeyashiina way joogan oo Soomaaliya ciyaarahii soo ciyaari jiro taariikhda wanaagsan kulaha dhalinyarada cusubna waa soo dhaweynaya ayaguna oo bedelay hadda oo ayagu daawadayaas garoonka iyo tribuunka fadhiya ragii qatarta ahna waxaan rabaa inaan mahadceliyo urur weynahan Muusef oo suuqa kabakabi oo sanadkii labaad walow ee baasan soo jirtay sanadooyin badan soo jirtay ayagoo magacyo kala duwan leh laakiin maanta urur weyn waaye oo isku yimaado dhalinyaro dadaalay oo qaybo badan isku jira waxa waaye sanadkii hore tiima qaaday marka sana tiima uu qaadi doono oo final imaad doona taasna waxa waaye dulqaad iyo ciyaar wanaag iyo maaragtay sidaad u soo ciyaarta wanaagsan oo positive ka ah sideeda waxay keentaa inaad guul gaartid haddii aad markasta aad ma taqaan aggressive tahay taageerada xataa waa luminaysaa barnaanka jooga marka cadow badan aad sameysanaysaa mar aad ciyaar friendly oo qurux badan aad ciyaarto waa markii aad degan tahay oo ma taqaan aad ciyaaraha waa taqaanaa tababarayaashan waa fadhiya iga raali ahaada abtiga yar rabaa inuu u jawaabo abti team culusa fadhiyo meesha waa ma ma debki horto refanta oo fadhiyo waa cabsana waad hadda ragaa bihaayo koobka helisigre qaado waa qasab waxa yeelay dhagaxishan marka ariga nabturkii waa kaftamaya ninkii qoladii ciyaar fiican soo badhigta koobka iska leh ayagana la jirnaa anaguna daawashada ilaa bilow ilaa dhamaad waan taageerinaa ciyaar qurux badan noo soo bandhiga insha Allah qolada ku guuleysatay ana cashadeed habeenkaas qabo waan salaamay baahda ciyaartayga iyo ururka iyo dhalinyarta dhamaantii waan salaamayaa bacda salaan kulankan aad iyo aad u qiimaha badan ee qoritaanka la idinku sameynayo aad buu muhiim u yahay iminkana inaad ka heshiisaan sidoo koobkaas u dhacayo si uu inuu anshax wanaagsan u dhaco dhamaantii aad ku qanacsan tihiin u dhaco shuruudihii kubadda cagta loo dejiyay na aad tabaqdaan si saaxiibtinimo leh oo walaaltinimo ku jirto oo anshax mudan aad u ciyaartaan aad iyo aadna waan u hambalyeynayaa ururkan sanad kasta idin soo qaban qaabiya koobkan hadalkana idinku badin maayo wixii halkan xildhibaanku ka yidhi dee waa xildhibaankayga waa asdheefe wixii ballan qaadaa niman ku jira wixii xagga xildhibaanada dee isaga markaanu asdheefe nahay jaranjar kala sareyn baan leenahay hadduu hadlo dee isaga noo hadlay marka halkaa ku noqon maayo waanu idinla shaqeynaynaa waan garabkiina waan taaganahay waxaana rajaynayaa kulley asxaabtayda iyo dhalinyarada reer Fanta inay koobkana ka qaadi doonaan guul weyn kubadda waa la wada ciyaaraa laakiin haddana kooxda Fanta taageeraya insha Allah aad iyo aad noqon mahadsantiin
أهلاً ما سنتين وحن ربا مرك إنان إذين آخريو سيدا حالك كان مخطا شروع دا مر وليو ومال هدين لسوغي مادو هدوسا نظام جرين وحاواي كالدن بيتي عماشك بحيسو سيدا درتيد مامولك يقودي وحوس لقرتي إن شروع دا نصوص عطو إنان كودخ ميدون شروع دا وحيابا أساسي قوين وحا كامي دا إن قدوميا كوحدي عيارتويدو وإن كودخ مان شرعيدا لغو مامولا يو عيارا إسبوع سومالي دا قدوميا كوحدو وإن أقاد مسوليد كوحد كله أنت بدن وافريسين وها مسؤوليت كاسارن تاعي سيستم كي نظام كان صوص هذا إنا مسؤوليت إن هذه قاعدة. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي أم هاد إسكاله أو نصور تقليدي كلن كان ما أنت إنه نور عقار تركة وحن ربع إن أم هاد عليه مع الليبان يقر كتير تأنفالت أرو أو جوبتن أم أنت كسرنا هاي dabarka u ritay hooshana nala fududeeyay ururka tiyeeta anvalta ar u arurta wax baraneeso caawiya kulli wa aragteen oo idin soo gaaray hadana si ogaada een waxaan kala rabaa inaan u mahad celiyo oo si kal iyo laab ah oo laab xarnaan ah ugu mahad celiyo walaalkay xilliban mahad oo xilliban reer Helsinki ah oo barnaamijkan Somali Week in uu hirgalo laf dabar u naqday oo codadkii aasiinay aanan ku qasaarin oo dhalinyaradii iyo dadkii reer Helsinki mar waliba dhaxtaagan oo garab u ah waxaan leeyahay aad iyo aad u maasan tahay mar walba garab ku ahaanina waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo oo si kal iyo laabo sida lamid ah u mahad celiyo walaalkay xilliban Faisal oo isagana faanta laga soo doorto oo isagana codadkii ay reer fantasyen aan lagu qasaarin oo barnaamijkan Somali Week wadnaha u noqday marka labadaba waxay noo yihiin laba qofood oo muhiim ah oo waa fahmi kartaa qofka lafta dhabarka haduu ka jabana inuu socdo way ku adagta qofka haduu wadnaha istaagana inuu noolaado ma soconayso marka labadaba waxay noo noqdeen laba garab oo Somali Week dhabarka u ritay oo waxa idin leenahay waa maasantihiin annagana maalinteena taagan tahay waa idin garab taagannahay codadka idin siinana kumaynan khasaarin waa idin mahad celinaynaa waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo guddoomiyaha qabanqaabada Yaxye Mukhtaar Cilmi oo aan sanadkan aan harsanin oo hawshan u jeedaan maxallahayay isagana meel muhiim ah ka haya sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha sportiska Soomaalida wadanka Finland ahna wakiilka qaarada Yurub walaalkay Awes Jago oo sportiska wadankan horumar badan ka sameeyay oo dhalinyarada isku xirkooda horumar badan ka sameeyay isagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay dhammaantiin kooxaha sideeda koox ciyaaryahanno laacibiin ah oo sanadka hore wacdaro dhigay ciyaaryahanno qaranka wacdaro kasoo dhigay ciyaaryahanno kulley haddirtaan in laftirkii waa bariyay kooxaha inaa u dheelo guddiga ay qabto maahan goolal badan ay ugu jiro waxa iga buuran goolal waaye marka waxa idin wada rajaynayaa kulligiina guul waxaan ballan qaadayaa kooxdii guuleysata in abaalmarin ay ku faraxdo ay kala tagto sanadkii hore sanadka uu ka duwan yahay wax yar kore u kacay haduu ilaahay yiraahdo halkaas wax yar kore u kacday waa kacayna anagana sanadka hore si ka wanaagsan waxaa kaloo ballan qaadayaa cashada xilliban mahad habeenka uu bixinaa inaa kasoo qayb galo aniga dadka cunteena aa ka mid noqdo marka aad iyo aad u mahadsantihiin guuleysta guuleysta waa sharfantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Somali Week Festival Villa sanadkan waxa uu ka duwan yahay sanadihii la soo dhaafay sababtuna waxa ay tahay sanadkan waxa la qaban doonaa dhaqanka xiisa badan dhaqankii hore waxa la qaban doonaa ciyaaro ka xiisa badan ciyaarihii hore waxaana sidoo kale la bixin doonaa abaalmarin ka qaalisan abaalmarintii la bixiyay sanadka la soo dhaafay dhalinyarada sanadkan ka soo qayb gashay ciyaaraha waa dhalinyaradii ugu saameynta badnaa ugu qiimaha badnaa dhalinyarada ciyaara kubadda cagta ee jooga wadankan Finland waxaa gacan weyn ka geystay oo abaalkoodii la gudi karin xilliban mahad iyo xilliban Faisal iyo dhammaan dad kaloo badan oo aad ku arki doontaan marka barnaamijka la furo barnaamijka sanadkan Yaxye Mukhtaar Cilmi ayaa waxa uu ka yahay diyaariyaha isku dabaridaha barnaamijka guddoomiyaha sportska wadanka Finland Awes Jagana waxa uu u yahay barnaamijka indhaha barnaamijka barnaamijkan ururka midowga ururada Soomaalida ee MUSEF RU uu qabta sanad waliba
waxaa loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada iska warqabka jaaliyada Soomaalida ee degan waddanka Finland iyo sida laysaga warheen lahaa sida caruurta yaryar ee mustaqbalka loo tusi lahaa in ilayhin todobaad Soomaali ee Soomaali ugu yiraahdo wadmaasanta Macalin Liban iyo Tito Onvalta RU oo maanta gogoshay ino dhigay.